السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبتي وحيرنا وموقال عصب كسور دوال صاحبيال ميلو بودنين ضافيت كجوكتانا كلن تبعنا وناكسنا إذن لا يهاي هرتو فيديو غان فيديو يا شهوري أو جنال كينا أو كسو قد بين جرني أو أصحابتي إذن لو داك جري ما تفرقي وين أو دحيو كل ما حالي إلا ديلا وأكتهين إلا ليفربول إلا جلسي إلا توتلهام أو لإسكال كعيي ما أنت أنا وحاسو غينا لبدا مانجستر إن أي بوس إي بار إي وحلوك القرموة إني كعيان مهمد أوينو هرت فيديو غانا وصدوا وحيتا ساحي بيال ما أنت تطبقا ساسارنا وأجيدينا وملينا طبقا ساسارنا هاي معناها نسهم هان فورستا وكسو قرد الله على هوريالك بريمير ليغ بريمير ليغ نفتر كيسا وكور فرمي توتلهام عشان جول ليبتي وحاكو إير ليفربول فولهام بربرا إيجليس وح لايك سيرو سين إي وح إيشير جرينو سين إي وح سبسكرايب ماشان يدوهي موجيدي مهمي فيديو غان إنكوا قصوا دوا وحتى دلنيارد يقو حيران أورير سبورتس كأ أرت صاحي بيالو ماشان وإيو دي رجلسين آذا أقوم هسنتين لكن سي ما أنت موجود دين دبقا هدو ويرا دحتة دبقا سارا وينا اسكتور دبقا سارا ما أنت لاست أكشن واشي كده يعني بكوز ماشان ما نقول بفيديو وصوريقا وحبان صوصا ميا waxaan ku iri waxa isdhahay bal asxaabtaada inta premier league ka furmaayso marka premier league ku furmaayo ayaka dab iyo naar iyo walac wax loo kala garan waayay ka janalka ka dhigaa wax aa kala wadiin ma lahan marka maanta ama dabaqaan iska tuura hadhow marka dabaqaan iska tuura barooreheysiin gabar soomaaliyeed ama maanta laag ifuse dirtiis isku tuurta dabaq iskaaga tuurta la dhaha ama video wala kala kicina wax ka dhaxay ma jirto waxaan idan dhahaa maalul janalka intii horyaalka intuu soo formation kun ii gaarsiiyay war hala habina waxaan ku dhaw waxay ugu gaarsiin kartiin 100 kun anoo og ah haddana waxaas dhaa saaxiibada maxaa ka qaldan hartu waa iska iman doontaa in intaas in ka badan gaarno haddii aad video dad ah dhaw commenti waxay ugu soo dhaayaa waa ku share gareen aad dabaq ka soo dag ma ka dagay ma dabaqaan ma ka dagay wax aad ka dagay ma laan hadii kale waxa rabaa la ii sameey just now manchester labada manchester inta ay san ciyaartooda bilaabna waxa rabaa shan kun ay gaarsiin waraa Soomaali 18 milyan ah ka dhashay markaas maalin walba waxaad ku tagsanaa ma jiraa kala subscribe saara like saara si share garee wax asuu kirba marka maad saaxiibyaal meeshaan ay ka shidan tahay meesha aad u bakteer walba idin soo qoraa ariga video la idin kaga soo duuba ah halkaas kaga soo gudubno intii oo isdhiirigelin ahna waa idin sheegay inaad igu dhiirigelisaan meeshaan saaxiibyaal labada manchester waxa soo horeeyso manchester tweena soo horeeyso waxayna la dheeleysaa kooxdii Manchester Korea Wasbrom ismeheene Brighton half Albion la dheeleysaa Manchester United galabnimada 10 saac ay dheele halka Manchester City iyo West Ham ay dheelayaan maqribnimada ay dheelayaan Manchester City West Ham waxay ka heystaa record absolutely waaweyn ay ka heystaa saatalef ku hay u hay gacanta ay xanuuntay waa iska soo qofaan u dhiibtay marka waxaan la leeyahay 20 ugu walneed ee sports league TV way dabaq korkiisa la saarayaa waana asxaabta wax loo soo jeedinayaa waxaan ku jiraa xaafadan soo sheeg qaybta comment waa noogu soo sheegi kartaa marka Manchester City waxa leele tii West Ham leele Man City waa unbeaten 13 kulan oo West Ham leele 13 kulan ayada badisay ilaah beer ku muddo 3 kulan barbara la galay magister waa waxay absolutely fantastic ay u tahay Darwin Nunes wacdaradiis waa aragnay gool dhalinta horyaalka Premier League Maxamed Salah iyo waxaan ku iri waa furteen marka waxaan aragnaa waxaan sugnaa Pep Guardiola iyo wiilashiisa waxa maanta ay sameeyaan waa arki doonaa saaxiibyaal aniga laakiin seasonka waxaaba ka baqaaba kooxda Tottenham ay dhahan ka cabsada Tottenham sanadkan warka ay soo wado iibowiga weyn Tottenham tay soo wado iibowiga weyn mideeda kale falanqeeyayaasha oo sports ka oo ESPN ka fadhiyo oo Radnam iyo waxaan ku iri falqeeyaanta ESPN ka joogaan iyo Gary Neville iyo daliil weyn u soo jeedeen ciyaartoyda Liverpool markii Van Dijk inta la wareestay penalty oo shoo la galay Nikita Alexander Arnold ahaa korkiisa laga kacay oo iska sii jeestay marka waxay leeyihiin qalad aad iyo aad u weyn ay galeen waxaana aad loo dhaliilay oo aad loo bahdilay labada nin kabtanka Liverpool Henderson iyo waxaa la yiri shala labada nin oo garoonka ugu liitay ahaayeen Fabinho marka waxaa leeyahay Jordan kale waa bliis saaxiib suuq waa inaad gashaayo aad ka doonataa xidda kubad awra ah halkaas oo ugu soo gudubno Nicky Messi xalwaana waa ha alay adhi karnaa because gool wuxuu dhali waliye marka gool soo la dhaliyay waliye markin
ayadoo la jiifo islaam la dhaliyay. Ronaldo 2018 uu sameeyay adduunka oo dhan ka qeyliyay, taas oo waxaa la dhahay waa waareey, tan gool waa dhaaftay, gool waa dhaaftay ayaa ka dhacday 2018. Markii tii oo kale xala koobiye islaahay oday waa ka katibta, laakiin goolka qurux keliya ahaa faraafiideeda dhag oo ku siiyey. Ara dadkan dhib badanaa dhulkii usoo cabranaa yiri saana miisarta inay igu gaartiniya waa kaa qabanaa la dhahay, waxaas anaga nooma sheegi kartid. Marka waa arki doonaa saaxiibyaal, kulamadaas waxay ku dhammaadaan labada Manchester oo dheelayo. Waxaan ku yiri dabaqi waa kaasa, dabaqi waa kaas, aniga wixii warkayga been ma aha maanta uhumaatee waa dabaqi, yani waa kaas mujadiin. Xaafadaas intay ku taal meesha ku taalna hala soo sheego, xaafadaas sas u kala kacsanaa degana waraa aniga. Cirka cabaar noo jirbaat, cirka fiidon waa iska qaraaxo. Labada Manchester waa dheelayaan, Liverpool taa kaa loo dhigay, Tottenham waa badisay, masaajidkaasna masaajidka naga dambeeya waaye. Albaab qaybta dabaqa ah kusoo koran waa kaasa saaxiibayaal. Fiidogaado idin cajibiya hala ii soo sheego, maalulubu dabaqaanaa soo koraa, dabaqaan leh waxaad idinka kasoo tawinaada kadib ma fahamteen. War waxaan ku iri wax kale ma idinka rabiye, 200 oo qof leh like ku saara, 200 leh like hala ii saaro, maani walba like hala ii saaro. Atleast maanta inaa xaniinyo iska raadisaan oo niman raga iska dhigtaan. 200 ama 500 like ku saara saaxiibo badan waa inoo imaanayaan. Waana isku imaan doonaa kulmada Manchester, labada Manchester markay soo badiyaan barbara markay galaan halkan aan idinkugu soo wadaagi doonaa. Haaruun Qasaara halkaas iga fiirino, wuxuu dhawr naagta ma iga waalatay, ma waalanin ee meeshaana nagla iiga dhigay. Saaxiibaal qeyra idin rajeynaa ilaa gabagabada muuqaalka haddaan la gaartay.